wadahadaladii dalalka soomaaliya iyo etoobiya uga socday magaalada ankara ee dalka turkiga ayaa la isku gaaray xalay sakhdi dhexe kadib xoogta laga helay diblomaasiyiinta turkiga ayaa sheegaysaa in wadahadalkii shalay ilaa xalay la isku mari waayay laba qodob oo adag kuwaas oo kale ah inay etoobiya ka noqoto isfahamkii ay la gaartay somalilan qodobkan oo soomaaliya ku dhegan tahay iyo qaabka loo dhigayo is-afgaradka cusub ee dhexmara soomaaliya iyo etoobiya qodobkan waxaana isna ku adkaysanaysa etoobiya sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a wafdiga soomaaliya ma jiraan wax horumar ah oo laga gaaray wadahadalka maanta ayaa la filayaa in mar kale turkiga dib u bilaabo kulamada uu fariimaha ugu kala qaadayo labada wafdi si la isugu soo dhaweeyo dhinaca kale intii ay socdeen wada hadalladan ayaa waxaa baraha bulshada gaar ahaan barta ex twitter xalay ka qarxay dagaal u dhaxeeya taageerayaasha madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo kooxda farmaajo ayaa maalmihii dambe waxay weerar toos ah ku hayeen madaxweyne xasan sheekh iyagoo mar ku eedaynaya in uu beddelayo muuse biixi oo uu isagu rabo in uu bad siiyo etoobiya halka qaar kalena ay faafinayeen fariimo digniin oo ku saabsan in la bixinayo badda soomaaliya dagaalka labada dhinac ayaa xoogeysay markii taageerayaasha xasan sheekh oo u muuqday weerar cilin ay faafinayeen warar ku saabsan in wafdiga itoobiya e uu ku doodayo isfahamkii farmaajo la gaaray abiy axmed sanadkii laba kun sideed iyo tobankii ee afarta dekadood loogu ogolaaday itoobiya e kooxda madaxweyne xasan sheekh waxay farmaajo ka dalbadeen in uu dadka horyimaado oo arintan ka hadlo iyagoo soo bandhigay shirkii jaraa'id ee muqdisho ka dhacay dagaalka iyo ishaysadka kooxaha kala taageersan farmaajo iyo xasan sheekh ku dhex maray baraha bulshada ayaa keenay in soomaalidu dhexdeeda isku mashquusho halkii ay u midoobi lahaayeen xilligan oo qarannimada halis ay ku hayso etoobiya ayna socdaan wadahadallo masiiri ah